Magaca rag dusha waa ka magac, laakiin dhaqamo ayuu wataa. Cidda la timaada dhaqamadaas ayaa mudan in loogu yeero rag. Ragga waa nooleyaasha la abuuray kuwa ugu mas'uuliyadda badan. Nolosha badankeeda ayaga ayay ku fushaa. Ayaga laftooda qaar ayaa dusha ku wata magaca rag, halka qaar kalena ay la yimaadeen dhaqamadii raganimada. Waxaan u kala qaybinaynaa laba qaybood oo kala ah rag iyo rag u eke. Waxaanu ku bilaabi doonaa rag u eke. Ninka noocaan ahi dhaqanka sakow muuqiisa laguma sooco ragga. Noloshiisa uma samaysna macno saas weyn. Ficiladiisa kama uu fiirsado, waayo kama fikira natiijooyinka ka imaan kara. Isla weynida ayuu ka dhigtaa xoog. Tabardarradiisa qof ahaaneed waxa uu ku daboolaa cara iyo isla weyni. Tony Montana ayaa hore waxa uu yidhi, kan ugu qaylada dheeri waa kan ugu liita. Si uu dadka kale uga dhaadhiciyo waxa uu yahay ayuu wax walba u sameeyaa, xataa haddii ay sharafkiisa dhaawacayso waxa uu samaynayo. Waa uu yar yahay ixtiraamkiisu. Inuu dadka kale hoos u dhigo ayuu ku koriyaa kalsoonidiisa. Rag u ekaha had iyo jeer wuu cabasho badan yahay. Noloshiisa ma lahan miisaaniyad. Waa la akhriyaa oo haddiiba la gartaa waxa uu yahay. Ma yaqaano qirashada. Waxa uu jecel yahay inuusan qaabilin natiijada ficiladiisa. Wanaagga iyo qadarinta la siiyo waxay kor u qaadaan kibirkiisa. Ma ahan abaalgudo wanaagsan. Waxa uu ku raaxaystaa cunitaanka wax uusan shaqaysan. Waa ay dhibtaa inuu isagu wax la soo baxo. Rag u ekaha ma dhacsada xaqiisa. Waxa uu jecel yahay inuu dilo dadnimada dadka ugu dabacsan nolosha, sida waalidka iyo dumarka. Nabigeena Maxamed naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee waxa uu yidhi, hoos uma dhiga dumarka ilaa mid isaga hooseeya maahane. Rag u ekaha uma badna goobaha ragga. Waxa uu ku dhex jiraa haweenka, isagoo iska dhaadhiciya inay arrintaasi ka dhigayso inay habluhu isaga rabaan amaba uu yahay shabeelnaagood. Ma aha talakeen, mana jecla inuu ahaado tala raac, isagoo aaminsan in tala raaciddu ay hoos u dhigayso. Rag u ekaha magac ayuu rag ka yahay, laakiin marka ay timaado dhaqankii raganimada, taas waa uu ka maran yahay. Haddaba, ninka ragga ahi dhaqanka sakow muuqiisa, socodkiisa, hadalkiisa, eegmadiisa, xajmigiisa ayaad ka garataa raganimadiisa. Waa aamin. Waxa uu mas'uul ka yahay naftiisa iyo wax walba oo lagu soo hagaajiyo, noola iyo ma noolaba. Ma jecla inuu galo booska looga baahan yahay markhaatiyaasha beenta ah, waayo waa uu dhibsadaa ku ciyaaridda xaqa dadka laga gardaran yahay. Markii uu qalad ka dhaco, waxa uu u diyaargaroobaa qaabilaadda natiijadiisa xun. Ninka ragga ah noloshiisa waxay leedahay maamulid wanaagsan. Waa u kala soocan yihiin dadka iyo xaaladuhuba. Niyadiisa waxyaabo badan ayaa ka guuxa, waxaase uga weyn hadafyadiisa. Isla weynida amaba qabka waa uu ka maran yahay. Ninka ragga ah kan ka yar caqli iyo da' ayuu la fariistaa, wax weydiiyaa kana tala qaataa. Kalsoonidiisa waxaad ka garataa deganaantiisa, ixtiraamkiisa, ma badna cabashadiisa. Naftiisa oo keliya ayuu isticmaalaa marka uu xalinayo caqabadihiisa. Muhiimad badan ma uu siiyo waxa ay kuwa kale ka aaminsan yihiin. Culeysyada soo wajaha noloshiisa waxaa kow ka ah isku hawlidda sidii u gudi lahaa abaalkii loo galay. Waxa uu raba cidi kama hor istaagto. Waa uu dhacsadaa xaqiisa. Waa talakeen marka ay ragga isku yimaadaan. Haweenka waa uu ixtiraamaa, waana uu ka feejignaadaa inay ku ciyaaraan isaga. Jacaylka ugu badan waxa uu siiyaa naftiisa iyo qoyskiisa. Vito Corleone ayaa hore u yidhi, ninka aan waqti siin qoyskiisa marnaba ma noqdo ninka dhabta ah. Ninka ragga ma dareemo inuu joogo meel hoose marka ay diidan yihiin qaybaha kala duwan ee bulshada, sida dadka shaqooyinka bixiya iyo haweenka uu jeclaado. Ninka ragga ah kama bixiyo sharaxaad, waana uu qoslaa markii lagu tilmaamo wax uusan ahayn. Garashada waa u labis, shaqadana waxay ka mid tahay nolol maalmeedkiisa. Hurdada kama uu qaato in ku filan, isagoo diidaya inuusan cunin wax uusan lahayn. Waxyaabaha uu dhibsado waxaa ka mid ah wax weydiisiga iyo isduldhigidda aadanaha. Sidaas oo ay tahay ma dareemo inuu hooseeyo marka ay duruufta ku kallifto inuu dadka kale u gacan hoorsado. Ninka ragga ma jecla ku sugnaanshaha goobaha aan laga marti qaadin. Waa la dalbadaa, dadka kalena joogistiisa waxay u tahay muhiim. Dareenkiisa jireed waxaa ka xoog badan rabitaankiisa maskaxeed. Kama amar qaato dareenkiisa ee maskaxdiisa ayaa hagta. Ma oggolaado inuu ahaado dulmane. Waxa uu helaa ixtiraam, lagumana qaldamo. Ninka ragga markuu waayo qorshe iyo talo, ma uu dhibsado inuu la tashado xataa kuwa isaga ka hooseeya. Xushmadda iyo sarrayntiisa uu siiya naftiisa waxa ay kuwa kale u qaataan kibir iyo danaystanimo, hase yeeshee ma uu daryeelo fikirkooda qaldan. Ninka ragga meesha uu joogo waxaa laga dareemaa amni iyo cabsi la'aan. Markii ay timaado xaalad adag, dadka isaga ku xiran sida awlaadiisa iyo haweenkiisu waxa ay saftaan dhabarkiisa. Haddaba, dib isu noolee waa macquule.
qormadan cajiibka waxaan ka soo xigtay Maxamed Daftafle waxaan idinla socodsiinayaa anigoo Said Cali Taatika ah waa ku mahadsantihiin la socodkiina